salaam somaali bank wuxuu maanta ku deeqay maalgelin qayb ka ah nidaamka qardulxasanka oo loogu talogalay inay ka faa-idaystaan ganacsatada yaryar ee ka howlgala gobolka banaadir iyo nawaaxigiisa ganacsatada ka faa'iidaysatay barnaamijkan waxay isugu jiraan ganacsatada qaybahooda kala duwan sida bagaashlayda qhudaarlayda daawooyinka dharka sberbaartiska qaybaha waxbarashada iyo wixii la mid a taakuleynta ay ku heleen nidaamka qardulxasanka ee bankiga ayaa ah mid ku salaysan kobcin maalgelineed oo aan faa-iido soo celineyd bangiga ka rabin dadkii kasoo qayb galay daafurka munaasabadda maalgelinta ayaa sheegay inay aada ugu farxeen maalgelinta uu islaam soomaali bank ugu deeqay waxayna si gaar ah ugu mahad celiyeen maamulka bangiga waxaa mahad ballaaran leh oo aan inaan marka hore aan u mahad celina nagu waajib nagu tahay allehi macbuudkaana abuuray ee meesha isku nkeenay awoodan meesha iskugu nimanna siiyey allah mahad iskaleh

ee yeah, aan muxuu ahaa kuna soo celina muddada loogu tala galay awalan allahma haddan iska leh mar labaad waxaan u mahad celinaynaa bangiga salaam maalgelintiisa qardo xasana aniga waa markii igu horeysay magacayguna waa leyla cabdirasaaq marka insha allah ilaahey waxaan ka rajeynaynaa sidiinalakugu dhiiba xoolahaas anagana ilaahay nooga soo celiyo insha alla alla tala saaraneynaa marka waana ku mahadsan yihiin bangiga salaam ilaahana nabadanku calfano saga soo celinalna siiyo insha alla waxaan maanta mdu imid meeshan inaan bangiga lacagka qaato qardulxasan ah bangigana aada iyo aad yo aad ayuu ugu mahadsanyahay arinta uu ii sameeyey arintaasoo aan ugo leeyahay inaan n farsamo ku sameysto ganasirkugalo hadduu ilah yiraahdo aayagana yeah, allah u barakeeyo meesha kasoo bixiin wax qeyr qabaalaha ugu bedalo anigana wax qayr qabaalaha iga siiyo insha alla waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo n watigii qabtay inaan ka soo hormariyo ama waqtigeedi ku jaangooyo sida ay caawiyeen oo ay taakuleeyeen bankiga salaam bank oo ku mahadsan yihiin aad iyo aad ugu mahadsan yihiin awalan waxaan u mahadcelinaya alla subxaana watacaalaa ii suurtageliyay inaan ka qeyb noqdo n kamid noqdo markii labaad qaybqaatayaasha qaadanayay deynta ama qardulxasanaha waxaa sidoo kale ilaahay ugu mahad celinaya inaan kamid ahay macaamiisha salaambank aad u isticmaasho markii koowaad waa kafaaideysta alxamdulilah si qurux badann u bixiya deynta marka labaadna waxaa rajeynayaa inaan kafaaiideysa doono on kusii hormari doono ganacsigeyga in ilaaha sidii si ka qurux badan igasoo qaadanaa rajeynayaa

أه سلام سوامي بنجي أه وحالا آس عصير أمر إذا بدلوا تاجي أه سنة كي لباكوني سجل كي بشه أكتوبر رنتي بربك دولة ده حقيقة دي بوا بنجي أجوهرية إسلامية لجهل جليو أما كهل جلا دلك سوامي رنتي وحكومته شقي مرحلة كلا دوينه كلا نوعه أه وأنا رنتي بنجي مركلة فيريو بنقط دلك كديرت وبنجي أجو ده دوينه أجو محايتو أجو قيفردة برضه أه مركلة أمر بابا فيريو wuxuu kasoo qeyb qaatay dibudhiska edalka iyo dadka intaba waxaan rabnaa maanta insha alla inaarogramkaaaaaawaaaayewax kale maahan waa qaradul xasan waa lacag maalgelin oo bangigagu talagalay inuu ukobciyo ganacsatada yaryar mal binek a oo bangigaugu talagalay ina kukobciyaan ganacsigooda i ayaaaanaoodtii bangigu waxyaabaha uu sidaan u sameyn mar walbaba waxawaaye in laga wada faaiideysto oo dhanka bankigana faadujirtodujitotadhiararutwaaarabaainaan adinkana amid dila dadaarmo oo ah lacagta bankiga uu bixinayo waalaag bankiga ugu talagalay in ganacsigiiku boorisaanama aaaaadaraaeed waxaan si sharaf iyo tixgelinle idinkgammar labaddkgamahadcelitykiina aadk qiimaa badanidwanasanwaqtig ilaaliseen mar labaad waxaan rabaa runtii e inaan idinkula dardaarmo in maanta meesha aada taagantihiin insha allah sanadka soo socdo maantaoo kale inaad ka wanaagsanaan doontaan oo ganacsigiinu sidaan uu kasii ballaarnaan doono insha allah mar walbana bangiga waa rajeynana inuu idinkugu celceliyo ganacsatadii qaybta ka ahayd barnaamijkan qabduxasanka ayaa sheegay inay sameeyeen kobac dhaqaale oo fiican ayna xaqiijinayaan hadafkoodii horumarineed iyo dhanka shaqaabuurka sidoo kale waxay ku bogaadiyeen doorka uu bankigu ka qaato kubcinta dhaqaalaha bulshada iyo horumarka waddanka guud ahaan zakri axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho